الرحمن horta waxaan rabaa inaan ku sheego dalkan dhibaato xoog leh ka dhacday dhibaatadaasi laba isugu jirtay mid dawlad qaran oo dalka ka jirta ay geysatay iyo mid dagaaladii sokeeyay ay geysteen dhibaatada Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhibaato dawladii bariga dalka ka jirta ay geysatay waa dhibaato aad iyo aad u xanuun badan waaye dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lacagtii cashuurta ee laga qaaday qalabkii lagu iibiyay lagu dilay si aad u dhib badan waliba xanuun badan arrin xanuunna waay dabcan dalka dhanna dhibaatadaas way ka dhacday laakiin waa loo sii kala badnaa gobolada waqooyi dhibaatadu aad uga badnay wixii dhacay markaan soo xasuusanno wayna gubay waanan ka xunnahay waana aad iyo aadaan u murugoonaynaa dhowr mar horena waa iri waana ku celinayaa waa arrin xanuun badan ay ahayday dawladda beriga joogtaana samaysay maanta dawladda joogta anaa madax ka ah magaca dawladnimadana aad iyo aad ayaa arrintaas uga xunnahay mana rajaynayno Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto dawlad dambe oo waxaasoo kale ay ka suuroobaan wax kastoo yimaadaba cudurdaar looma heli karo saxna ma in dadka in lagu laayo xanuunkaas dhacay wuxuu u baahan yahay waqti dheer oo biskoosho ah oo soo biskoodo u baahan yahay waxaa socotaana waa biskoodo Somaliland hadda waa meel nabada horumar badan ka jira dadaalo badan socda annaguna duruufo gaar aan ku jirnay hadda koonfurta waa ka soo baxaynaa wada hadalku waa bilowday waxaan qabaa in la wada hadlayo sideeda horumarkay ka mid tahay la gaaray aad iyo aad ayaan rajo badan u qabaa in guul la gaarayo laakiin ma degdegsiinyo Soomaalidu koonfurta joogta xukuumadda geedkii roor lagu karo roora looga soo dagaay inaan degdegnimo doonayno midnimada in la soo celiyaan rabnaa ma ka tanaasulin mana ka tanaasuleyno laakiin waxaan rabnaa in loo soo celiyo si raali la isaga wada yahay oo mar dambana aan ku dhumi karin marka qadiyada Soomaaliland way taagan tahay waan daba soconnaa wali kamaanan quusan mana la kala tagaayo in la ismac salaameeyo wax la ilaahay ma jiraan in la wada jiraa jirto oo si la is rabo ayadoo la is rabo la wada jiro in la isjujuubo